أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا له ولا شيء نمير عاد بين السلام عاد بين سود وين إن شاء الله أردد بس ولا لي سود وقعد قاعد فرنك سود مال بعك تعاون إنسان هذا الكومنت ما شاء الله يسوي بحول ولا عاد بعد ما سنتين إن شاء الله ولا اللينك يجي ما شايدين سولي سوري حوات سوق ليس إن شاء الله مارك هالكلمة A and B conversation اللي بدنا بريان ودنها دي إلهي رالي قليل إن شاء الله مارك Are you going shopping? Are you going shopping? Are you going shopping? Yes, I need to buy some shoes. Yes, I need to buy some shoes. I want some for school. I want some for school. Are you going downtown? Are you going downtown? Do you need anything else while you are there? Do you need anything else while you are there? Yeah, I need some socks. Yeah, I need some socks. Socks. I haven't bought any for ages. I haven't bought any for ages. Are you going shopping? Are you Miad going Alisa shopping? Shopping in a suadig to Miad Alisa. Are you going shopping? I think Miad Alisa. Can you Hawaiian or future? What handed in or lagar? Are you going? That means Hakushagia in O. Are you going shopping? Shopping Miad Alisa. Shopping Miad Adi don't ta. Was so called off. Will you be in Laki while we dinner? Yeah. Shopping Adi don't ta. Shopping mo baxay saawa la leeyahay marka qabbi wuxuu leeyahay yes ha I aniga need waxaan u baahanahay to buy in a socketo some shoes kobo ayaan hawa kobo ah ama kobo ayaan u baahanahay also be a work see what you lay I want waxaan rabaa I want some for school I want waxaan u baahanahay some macnaha waxaa laga hadlay shoeska for school daamina schoolka ayaan ugu baahanahay schoolka ayaan waxa waa I need means waa wax uuna ka maarmi karin daamina I need kama maarmi karo kobahaaneed halkan wuxuu leeyahay waxaan sababta ugu baahanyahay waa for school kobaha ugu baahanyahay it's for school schoolka ayuu ugu baahanyahay taa schoolka uu qaadan lahaa Are you going downtown? Magaalada hoose miyaad aadi doontaa? Are you going downtown? Magaalada hoose miyaad aadi downtown? Magaalada hoose. Are you going downtown? Magaalada hoose miyaad aadiisaa? Do you need miyaad u baahantaa anything else? Wax kale miyaad u baahantaa while inta aad joogtid? While inta wayan you are there. That means inta aad joogtid downtownka ma wax kale ayaad u baahantaa? Maadaama aan kuma rabaa kuma iskoolkan roob wixii mar waxa la leeyahay downtown inta joogtid ma wax kale ayaad u baahantahay marka wuxuu leeyahay yeah ha I need waxaan u baahanahay some socks hawga socks oo iskaalshe ama sigsi ayaan u baahanahay marka wuxuu leeyahay I haven't bought means ma aan soo gadin any wax macna I haven't bought any. That means ma aan soo gadin waxba for ages. Means wax shoes ama socks ama ya. Halka socks baa laga hadlay. Waxa weeye socks kaani muddo aad u dheer ma aan soo gadin. Wuxuu leeyahay markuu wuxuu leeyahay downtown ka tagay joogtay wax kale ayaad u baahantahay. Wuxuu leeyahay I need some socks waxaan u baahanahay. Scarf ayaan u baahanahay. Wuxuu leeyahay muddo ma aan soo I haven't bought any for ages. That means ages means waxa weeye waa da. معنى إن بدن أما دع معنى وقتي بدن ما أنا نسوي يبسن وحش سكال شعة سكسي يا رب هناي مركب واسع إن شاء الله
نسخره مرة تانية. Are you going shopping? Shopping near Alisa. وحليك بيت Alisa. Yeah, ha. I need وحان أباعني to buy some shoes. إنا كبو سوقتو أيان أباعني حوغا كبا كبينا سوقتو. I want some for school. وباعن سوقو دارين وحان أباعني school. I want for سوقتو أباعن تايوا for school. School. سوقتو school كبير كو أدل هاي. Are you going downtown? Downtown. Miad Alisa. That means shopping. Are you going downtown? Downtown. Miad Alisa. Do you need anything else while you are there? Miadu bahanta wakale. Inta ad. Jokti downtown. Wakale miadu bahanta. Yeah, ha. I need some socks. Wahanu bahane. Skarsha yanu bahanai. I haven't bought ma ana sock. Then. Any socks, wax socks. Any, no, I haven't bought ma'ana soga than it. Any, that means, waxa laga hadlay iskaashiga moqtay for ages, muddo aad ah, dheer, oo muddo iyo badan, ma'anka age, ma'ana halkan waxa laga wadaa waqti fog ayay naqaneysaa. Waqti fog, ma'an, iskaashiga ma'ana soo iibsan waa inta insha Allah. Marka walaalahay, intaas ayaan ku keenay dadku ma dheereenay. خير عفوا بإذن رجينا إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.